madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa si rasmi ah u saxiixay hindise sharciyeedka mamnuucidda gudniinka fircooniga kaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowlad goboleedka koonfur galbeed. hindisahani sharciyeed ayaa ujeedkiisu yahay in si buuxdo loo mamnuuco gudniinka fircooniga ah maadaama uu khatar weyn ku yahay caafimaadka nolosha iyo xuquuqda gabdhaha iyo haweenka. saxiixa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa muujinayo sida dowlad goboleedka koonfur galbeed uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha gaar ahaan tan haweenka iyo carruurta. madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa adkeeyey muhiimadda ee leedahay in bulshada la gaarsiiyo wacyigelin ku aadan dhibaatada gudniinka fircooniga islamarkaana layska kaashado hirgelinta sharcigani si loo xaqiijiyo badbaadinta jiilka hadda iyo kan soo korayo. wasiirka haweenka dowlad goboleedka koonfur galbeed marwe shamso maxamed yarow ayaa ugu baaqday dhammaan hay-adaha kala duwan culummada waxgaradka iyo bulshada rayidka ah in ay door firfircoon ay ka qaataan hirgelinta sharcigani iyo la dagaalanka dhaqamada waxyeelada u leh haweenka iyo gabdhaha.